iyadoo maanta magaalada Hargeysa si rasmi ah uga furantay bandhigga carwada 8aad oo lagu qabtay hotel Guuleed isla markaasina shirkadaha waaweyn ee dalku ay ku soo bandhigayeen adeegyada kala duwan ay qabtaan ayaa shirkada ugu weyn dhinaca spare parts-ka ee maad waxa ay madasha bandhigga carwada 8aad ay ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee ay qabato iyo waliba qalabka kala duwan ee ay soo waaridaan isla markaasina dalka ay keenaan Ibraahim Cabdullaahi oo ku hadlaya afka shirkada maad ayaa halkaas ka sheegay adeegyada iyo waliba qalabka kala duwan ee madasha ay ku soo bandhigeen isla markaasina waxa bulshada ugu bishaareeyay in muddada ay socoto carwada 8aad ay qiimo dhimis ballaaran u sameynayaan macaamiishooda isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa ka mid ah hadaladiisi waxaanu ka soconaa shirkadda maad maanta waxaanu soo bandhignay alaabada aad u jeedaan oo ah spare parts-ka iyo farsamada gacanta ee sawirradeedii aad halkaa ku aragtaan insha allahu annaga inaha samaanta ugu waaweyn inaha aanu maartay rabno inaanu kaga qayb qaadano halka alaabta aad aragtaan waa alaabtii waa shirkadda Bosch la yidhaahdo spare parts-keedii alaabtaasi waxay toos uga timaadaa magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka waxaan rajaynaynaa beri dhow in alaabtaasi ay gaadho waddankoo dhan iyadoo qiimaheeduna aanu ka qaalisanayn biidnillaahi kariim alaabtii hore Chinese-ka iyo Taiwan-ka iyo waxaas ahayd ee ugu jirtay alaabta annagu uma nihin spare parts laakiin waxaanu nahay alaabta qolo soo waaridi doonta oo siin doonta spare parts-yada marka waxa weeye taasi waa taa oo xagga alaabta qalabka spare parts-ka oo nooc walba insha allahu badankeeda aanu keeni doono dhinaca kale waxaanu soo bandhigaynaa oo aanu jeclaan lahayn inaanu idinla sheergarayno xagga ciladaha farsamada ee casriga sidaad u jeedaan mashiinadan waa mashiinada diagnostica mashiinkaasi waa Bosch shirkadda Bosch ba iskale KTS 300 ambala waa kuwa ugu dambeeyay adduunka hadda shaqeeya kani waa JBT isaguna waa shirkad kale oo isaguna Jabaana bahalkii muxuu ahaa Chinaysa waxaanu haysanaa software fara badan oo caawinaya idinka caawinaya xagga ciladaha ku timaada baabuurta baabuur badan oo la kicin waayo waddanka weyn oo yimaadaan waana kicinay magaaladooda kulli markhaatika inta hadhayna insha allah waanu kicinaynaa halkaas sidaad uga jeedaan qalabkii casriga ah ee lagu shaqeyn jiray adduunka modernka ugu dambeeyay waanu keenay dhammaantiis waxna ma dhina iyadoo aanu ballan qaadayno service tayo leh oo ka ah mid yacni standard oo adduunka ka socda ah marka insha allahu waxaanu keenay shaqaale xirfad leh oo meelo fara badan oo adduunka ka kala yimid laguna soo qaatay xirfadahooda dee aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa insha allahu in magaaladu iyada ayaa markhaati ka furi doonta muddo yar kabacdi waxaanu furannahay oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay durbana waanu haynaa oo kolley annagu waxaan isleenahay markhaatiga laydin qir maxamed cumar daare star tv hargeysa